كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ورمينا أهل الصعونين أو متقانا إنا وحكو قادنين واحد إسك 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 صعديال إسك صعديال مينونها وإنا وحكو قادنا وحيابين كسوري سود وهذا برامج كنا هلا قاد هلا شير قريو هلا شير قريو برامج هلا شير قريو فعلا قاد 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 سود وهذا سود وهذا سود وهذا سود وهذا قول يا فرحد يا متقانا وحوي رين رين يا برواقو يا إلهي متقانا وحوي صعوتا إله بام هاد إسكال قول يا جبنيمو قول يا جبنيمو يا فرحد يا ورر فرحد لي يا ورر عادي عاد متقانا وحي صبلا هلا سود وهذا هلا سود وهذا الحمد لله رب العالمين لأنه محايا لمر والبابا متقانا وحوي إلهي قول بنسينا يا مركا سود وهذا ويا أصحابته أصحابته لوير أصحابته لوير برامج كوان برابها يا وان برابها إلى وان برابها يا وان برابها يا قول يا جبنيمو قول يا جبنيمو قول يا جبنيمو قول يا جبنيمو يا قول يا جبنيمو قول يا جبنيمو قول يا جبنيمو قول يا جبنيمو إن شاء الله تعالى قوش إنك عليه قوش إنك عليه عدوقي واتشبي عدوقي واتشبا عدوقي واتشبي وعدوقي واتشبي الحمد لله الحمد لله اسكو دوبني عدوقي واتشبا هيا هدي اسكو دوبنا عدوقي easy piece of cake والله بالله ما تقانا وحوي انجليز عن هاي ايو ادون كاسو ما تقانا حكومة شري ايو برارق ايو وحاس ايو ما سعونا ايان اندها ما تقانا وحوي اللي قلنا ايو هل سوى دو هذا برامشك قاعدة قاعدة حرقوا حرقوا ما تقانا تلفون ما كاسو قمان ايو ان شاء الله تلفون كاسو قمان ايو وحين كعود سنة اينا الشير قريسان معارض محافظ مكان له معارض يو محافظ مكان له وحن كهل لينو ودفاع دلك تاجر قف منهم وحن تاجر قلنا هاي قرن كنا دل كنا دت كنا دين كنا انت هسا عندك دفاع علينا وانا كم اذا سنها دل كان وضل لنا هاي دت نما انك كده حيسا ولا علينا انه هاي دين تاين كده حيسا انت هسا عندك دفاع علينا قف ما دفاع علينا كل عمر علينا ينا قف دفاع علينا فرماك شريب ويمد برينا ووتجن هدينا هاي ادمو قف ويسكتجن رئيس الوزراء ويمد ووتجن قدومي بارمد ويمد ووتجن مرحبا دلك ما تقصو حكومه سقفك عرف الله او غرابا سومريا و ايمان و تجين لكن وحان تجينين و دلكينا و ددكينا و دينتينا كواس انو كدغانا يا شرفكين يا كرامدينا و انو مهم سومان بالله عليكم هلا قرحي هلا قرحيو هورتا وحا فرحد وين انو اه الهي ان كرجينينا اني فرحد نو نقوت الهي وحان كرجينينا رب السماوات رب العرش العظيم رب الله يا الله يا الله يا الله يا قوي يا حكيم يا متقان وحوي ذو الجبار إلهي وحن كعد سنين أول دبضا إن نقولي كيسك بدا إن صوماليا مروا البابا نقولي كيسك بدا ما هنا مروا البابا قوشك عانت هذي كترتاي إلهي مرتئي مغنبان كاغنها إيه مروا البابا متقان نقولي سي وحن لقود واقعي بدي متقان وحوي كيسك بدا ee Soomaaliya ee Kenya ay kala laaday Soomaaliya Kenya bad isku haysta ma jirtee Kenya naga daba raaracda ee naga daba laalaada ee rabta inay dalkeena horey ma taqaana waxa way ay ugu mabtay oo horey ay u qaadatay dalkeena iyo dadkeena inay hadana in kala soo goosato ka daba raaracda waxa lagu dhawaaqay oo la mudeeyay xilligi go'aanka lagu dhawaaqin lahaa sida uu nala wadaagay xafidahullahu raisul wasaar ku xigeenka qaranka Soomaaliya mudane Mahdi Guule waxaan u maleynayaa inaad ma taqaana waxa weey si fican u aragteen October 12keeda ama bisha soo socota 12keeda 2021 ka waxaan naga xiga maanta bishu ma taqaana waxa weey waa 20 waa sod waa waxa weey waa 22 22 days waxa lagu dhawaaqi doonaa insha Allah taala gudahood go'aanka badda ee heegyalay ee Soomaaliya ay iska lahayd ee Kenya ay ka dambayay ma taqaana ka daba raaracday waxaad soo duceysaan oo soo mataqan ilaahay baridan oo gacmaha kor u taagtaan waxa weeye in ilaahay kiiska inuu ku guuleysiyo waa farxad hadii kiiskaasi Soomaaliya ay qaadato badaas oo Kenya la yiraahdo Kenya meesha waxba kuma yaalaan Kenya jilbaha dhulka dhiganaysa damceedi foosho xuma meesha uu ka baxayaa waxay bilaabaysaa inay Soomaaliya u noqoto mataqana waxa weeye gacanta u horsato oo itraayeen ilaa heshiin aan ilaa heshiin aan ilaa heshiin waxaan ku faraxsanahay oo ku faraxsanahay oo ku faraxsanahay oo ku faraxsanahay qaranka Soomaaliya mataqana waxa weeye iyo waxa weeye shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu dadaaleen oo isku duubnida mataqana ugu muujiyeen inaan badaas marna wada hadal laga gelin
inaan badaas marna ma taqaanaa waxa weeye loo dhowaan inaan badaasi cadaaladda lagu kala baxo inay dowladdeennu ku adkaysatay ku adkaysatay ka mira dhalisay waa farxad aan ku faraxsannahay haddaan nahay ummadda soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed xoogaga wadaniyiintu aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin walaalayaal kenya waxay bilaabaysaa haddii ilaahay idmo oo olrediba ma taqaanaa waxa weeye ay sii bilowday inay jilbaha dhulka dhigato waxaad arkayseen cabdiwahaab inay sii daysay cabdiwahaab inay sii dayso markay fashilantay ee fashilyo tiro badan ay dhaceen ayay ma taqaanaa waxa weeye oo indhaha caalamka lagu soo jeediyey oo qaramada midoobay ma taqaanaa kiiskeeda lasoo dhex dhigay ee la yidhi ma taqaanaa kenya waxaad wadid too much arrimaha soomaaliya faraha kala bax ma taqaanaa kharadka adaa iskale adigaa ma taqaanaa xadkaaga waa soo dhaaftay kenya markay soomaaliya iyo ma taqaanaa waxa weeye diblomaasiyiinta soomaaliyeed ay awood iyo miisaan qarankeenna u yeeshay in uu focuska caalamka ku jeediyo ma taqaanaa waxa weeye dalka kenya kenya gadaal bay isu dhigtay miiskay ma taqaanaa kursigay ku aruurta gadaal bay isu dhigta hadda ma taqaanaa waxa weeye waxay bilaabaysaa insha allahu tacaala maalinta go'aanka lagu dhawaaqo hadalkayga dhegaysta maalinta go'aanka lagu dhawaaqo insha allahu tacaala ilaahay waxaan ka rajaynaynaa rabbul carshul caliim baddaasi soomaaliya inay la yidhaahdo ininkaa xaq u leh ininkaa awal nalahaa boob iyo khalad bay ma taqaanaa ku socdeen iyo dulmi ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu xaq u hiliyo ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu xaqa u hiliyo maalintii la yidhaahdo soomaaliya baddaa iska leh kenya jilbaha dhulka dhiganaysaa waa soo gurguuranaysaa waa soo ordaysaa waxaa kaloo farxad ah xukuumadda hadda jirta ee ma taqaanaa waxa weeye nabad iyo nolol ee madaxweynaha ma taqaanaa waxa weeye qaranka ee sharafta badan uu hogaaminayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo in wakhtigiisii lagu guulaystay baddii in lasoo celiyo waa annada credit waa annada guul kale ee u soo hoyatay kuwa qarankooda jecel kuwa dalkooda jecel kuwa aan daba dhilifka ahayn waxaan rabaa inaan mar labaad idin kugu celiyo soo duceeya soo duceeya ducada wada ducada wada ducada wada adcuunii astajib lakum ilaahay wuxuu leeyahay adcuunii astajib lakum ibarya waan ina aqbalayaa ilaah waxaan ku weydiisanaynaa baddayada birigayaga cirka dhulka ma taqaana diinta ummadnimadayada sharafkayaga karaamadayada qarannimadayada haykalkiiyo ma taqaana wanaagga ilaahu inaad noo xifdidid noo ilaalisid ma taqaanaa kuwa xunoo macno aan badan lahayn ayaana kala ma taqaana diiranayoona kala dulaalaya waana ma taqaana ilaahay wuuna qurxiyo islaam buu naga dhigay laakiin kuwa xun baana dulaalaya waxaa kaloo ma taqaanaa guul ah ingiriiskii oo jabay ingiriis oo ku fashilmay siyaasaddii soomaaliya mu'aamaradii iyo beledii ingiriis ee down street uu soo abaabulay boris jelson iyo sirdoonka ma taqaanaa ingiriiska waxay soo abaabuleen fashiluu baa ku dhacay fashiluu fashiluu maanta waxaa soo oroday habartii ma taqaanaa waxa weeye meelaha midhaab ku ahayd homeliska ee soomaaliya loo soo diray homeliskay noo soo diraan moog tahay waddamada edabta daran oo ma taqaanaa qarannimadeenna aan jeclayn homeliska ma taqaanaa meelaha homeliska ku ah ayay shaqo abuur waxay uga dhigaan inay afrika u soo diraan oo ay yidhaahdaan orod afrika aad ma taqaanaa orod meelahaas ma taqaanaa waxa weeye tag aan waxba ka xishoonayn aan waxba xeerinayn aan ma taqaanaa future macaan ma taqaanaa mustaqbalka caalamka ka lahayn habartii ma taqaanaa waxa weeye joogtay soomaaliya ee ingiriiska safaaradda u joogtay maanta waxay ku soo oroday ra-iisul wasaare rooble ayadoo nigis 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 le ayadoo xanaaqsan oo aad iyo aad u xanaaqsan maanta waxaan ka dareemay intaas oo kale oo soomaalinimo ahaan waxaan ka dareemay rooble waryaar rooble wax yar eber ma ahan rooble in yar oo soomaalinimo ah ayaan maanta rooble ka dareemay sababtu maxay tahay ma taqaanaa waxaa arkaa martiyo xanaaqsan aad u xanaaqsan oo saas ma taqaanaa u fadhida oo aad iyo aad u xanaaqsan maxay u xanaaqsan tahay baakeejkii loo soo dhiibay waxaa la rabay in la yidhaahdo isqarxi qarax ma taqaanaa sooma maqashaan waxaa isqarxiya kuwaan ma taqaanaa imaalaawayaashaahe jaakadda iyo intay soo qaataan suun iyo intay wax soo gashtaan dadka isku qarxiya soomina maqal ra-iisul wasaare rooble saas oo kale waxaa la yidhi qarax siyaasadeed baa loo soo dhiibay isqarxi baa la yidhi or isa soo miidaami ismiidaami baa la yidhi ismiidaamintiibuu ma taqaanaa waxa weeye wuxuu ka tegay ten percentage tan calaykum assalaam xawataako oo kusoo qabanaya insha allah ten percentage buu ka tegay waryaa maxaad si fiican iskugu qarxin weyday oo boqolkiiba boqol isku qarxin weyday islaantii oo ka xanaaqsan iyo ma taqaanaa soddon jirkii soddonka milyan hay ma taqaanaa oo qalin iyo buug haystoo dhahaya haye lacagtaad noo ballanqaadeen ma taqaanaa xoogaagaas waana soo gaartay intaas waxaan ku bixinay ma taqaanaa qalalaase in la abuuro intaas kiiska ikraan bay ku baxday intaan ma taqaanaa waxa weeye yaa
وما قال مثال برامجك شرقي أبين يقولي إن بقرته وحاسك صعق مقضي صدق شركي صدق كمليان هايستا حوارتي متقنا وحوي إنجليزك ماشي أوفر إلى سفارة إنجليزك كوفا شلون تيو إنك متقنا بروسيسك أي جيسي أي ربتي إن متقنا دلك إن يقرن ماذا إن هوصل وجوده دلك إن الحلال يستو إن الفرق شدو دلك إن الحلال يستو إن إذا مز سيتشوجان دلك إن الحلال يستو متقنا ملح بناني ديسة دلك إن إن الحلال يستو إن متقنا الواحد جد بسيط الرحب الله جيره إن أود الله سيو متقنا ود ماذا كين يو إنجليزك يو تشبوتي يو يو إمارات كين أود الله سيو إن متقنا دلك إن واحد ربان كسي سوبيان سي فرجليان سي قسان سي ولاقان دلك إن إسكودران إذا ماذا إن بربريان إذا ماذا إن أيسك اسمين متقنا ملاح لأن الله يسكوه كينو قال على سر لقى أبورو عيد الله بورت عاصمة دا لقى قح دلك إن دجال سكيا دلك إن إنه قالوا إن أكسس لوسي هلو أيه متقنا وح ويا كشقين ين إنجليزكو هي إماراتكو هي كينيا هي تشبوتي هي مصر لكن الحمد لله رب العالمين فشلوا بكراعي وحا أبوها أو مستنبضها وحا صدن أو هجية وإنجليزكا فشلوا بكراعي إنجليزكا مركو سواء بابلي كالفدي أن عادل هين شرع البابدو وحرينهين وحا ويا وحا لير وحا ودد كام داون كام داون وليبا وحا ليري هداد اسكود ديد متقنا وحا ويا إن أود أد كل هذا هي متقنا تبعد قرما كذا حيث أما يو إنك أد استعماشد أد كفيت توقع من دور لقدونا مركو أوغادي وحا أوضو إن أوسن سعونينين فيتو لو استعمال دونو ayuu ma taqaana waxay ku soo koobeen warkoodi qaraar xun xun ma taqaana warkada ku qorono qarankeena iyo ciidankeena iyo madaxdeena iyo dalkeena lagu cambaareynayo habartii markay fashilmeen ingiriis oo fashilmeen maanta waa la soo orday dagaalkii waxa la galay ra'iisul wasaaraha loo yeeray waxa la yiraahdeen Kenya tag waxa weeye waxa lagu fashilmay ma taqaana kiiski ikraan waxa lagu fashilmay Fahd Yasiin oo la rabay sidii Jamal Khashoqi in ma taqaana la jarjaro oo la waayay gabigiisaba oo la yiraahdo ma taqaana waxa weeye meel uu ka baxay ma naqaan ma waal xiray si khaldan ba ma taqaana waxa weeye ninka dacwa loo haystay si khaldan ba ma taqaana u baxay ba isbitaal buu tagay COVID-19 ba ku dhacay waal dhintay ma fahmisan Jamal Khashoqi sidii si baan rafaad yasiin ilaahay fadligiisa iyo saaxiibada Soomaaliya dooni mayna magacooda inaan sheegno oo si wanaagsan oo hagar la'aan ah uga hawlgalay iyo qarankeena oo abaabulan oo abaabulan una diyaarsan dagaarta cadawga Soomaaliya iyo dagaarta mataqaana cadawgu ay wataan ayaa isla markiiba ka hawlgalay ilaahay uu badbaadiyay taasna waa ku fashilmeen ingiriisku waxay ku fashilmeen UN ka wixii ay keeneen hadda package-ki ugu dambeeyay ayaa maanta ra'iisul wasaar Roble loo soo dhiibay lagala soo hadlay lagu soo akhriyay soo faami maysan waxaan rabaa inaan u sheego ummada Soomaaliyeed iyo qarankayagaba Roble nin la aamini karo ma ahan Roble nin la aamini karo ma ahan Roble iyo waxa uu wato iyo ingiriiska iyo hadafkooda fashion waxaan ku talin lahaa inta goor goor tahay dalka in laga qabto dalka in laga nadiifiyo dalka ingiriis iyo chaachuuskiisa iyo barada uu wato dalka in laga qabto dalka ha laga tuuro ingiriis in kama dhamaan in deyn mayo inta Roble meesha joogo qarankeena ingiriis ka dhamaan mayo ingiriis in deyn mayo waxaan codsanaynaa in mataqana ingiriis iyo waxa la shaqeynaya ee qarankeena mataqana waxa weeye magciisa wata in qaranka laga leexiyo in dalka laga leexiyo inay iska tagaan mataqana waxa weeye kuwaasi waxaan maanta aad iyo aad ugu farxsanahay inaan saaxiibannahay oo muliba mataqana waxa weeye asagu aan ahayn mataqana waxa weeye taageerayaasha ama mataqana waxa weeye xisbiga nabad iyo nolol aan ka tirsanayn ee mar walba mataqana aragtidiisa asagu inta badan cabira ayaa kelmad aad iyo aad u wanaagsan oo aan u bogay soo qoray wuxuu yiri ninkaasi waxyaabaha farmaajo laga dhaxlayo adlisan waxa ugu yar marka wax walba ma taqaan u ka jeesto waxa ugu yar ee madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo laga dhaxlayo ee dalkeena iyo qarankeena iyo siyaasadeena iyo ummadnimada Soomaaliyeed ay ka dhaxlaysa waxay tahay buu yiri hadii la soo jeesto oo la arko cadawga siday u tabardaran yihiin cadawgaaga marka aragtid wadamada mataqa ajnabiga ama reer galbeedka ama cadawgaagu markaad aragtid sida ay u tabar daran yihiin ayuu na baray madaxweyneheena qaranka ingiriis waa bil aadan inagoo kale ah reer galbeedku waa bil aadan inagoo kale ah laakiin shaqada inay qabtaan inay shaqo qabtaan ay go'aansadeen habeen bay shaqeeyaan maalin bay shaqeeyaan way ismaqlaan inay wax walba oo ka hor yimaado caqabad dhexdooda ah inay dhinac iska dhigaan waxay ka midaysan yihiin ay isla xaqiijiyaan oo isla qabtaan bay go'aansadeen
هدي دل كينا إيه أمدينا إيه شعب كينا إيه سياسيين تصوماليين إيه مد أقوياك تصوماليين أي أفكران سيدا سلمد وحي كتش العسينيه بطاتي لأنه هو إنقو كري وبلا آذن وعقل أن لأنه كري ليهين نقم أقوم بضنا رلبان هايسنا إربان هايسنا بدبان هايسنا معناها وحكا استقو أي هايستان لمد أما كبضن بينه هايسنا هداينو لا تشارن تشقرينو oo la fahmo khaladkooda iyo dhagartooda la fahmo in laga hortago waa easy marka waxaan ugu mahadcelinayaa oo ma taqaana waxa weeye runtii aan aadi wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh mar yaan si cidso dhow dhamaantii soo dhawaada soo dhawaada waxaan ku cusanayaa qof walba laba tan generation greeted difaaca dalka diinta iyo dadka waaye wax gooni ama ahan waa wax adaw iyo ma taqaana macna waxaan ka wada mucaarad iyo muhaafid loo siman yahay qof walba dalkeena in la difaaco raba adawgeena hadii la fahmo aad iyo aad bay u tabardaran yihiin ingiriis wallaahi billaahi tallaahi siyaasaddiisii waxa weeye dhulka salka ma taqaana dabada salka loogu dhufto macnaha dabada dhulka loogu dhufto ama miiska kursiga lagu celiyey kursiga ka kicin baa la yidhi waxaan rajaynayaa fagaarayaasha caalamka mar aan fogeyn ingiriiska siyaasaddiisa inaan ka saarno oo aanu tusno in uu yahay gumaysi foolxun oo uu yahay dhagarqabe caalamka inta ugu badan dembiye ka galay gumaystay dhibaateeyey resoorsigoodii qaatay isku diray kala qaybiyey ma taqaanaa ka geystay wax ilaa yoomal hadaa caalamka hindiya ee bakistan waxay isku dilayaan asagaa ka dambeeya asagaa ma taqaanaa sal u ah soomaaliya iyo etoobiya waxay isku dilayaan waxay waddamada geeska afrika iyo caalamka inta ugu badan meelihii uu gumaysan jiray dhibaatooyin mahadha ah oo uu ugu talagalay inay isku mashquulaan at least 500 years ama shan qarni ama toban qarni inay isku mashquulaan ayuu ma taqaanaa uga tegey marka walaalay adoo raalliga telefoonkaaga ma taqaanaa telefoonkan ma soo wici kartaa aniga maryan siciide waa ka xumahay telefoonkaaga waa haddaan hayn jiray wallahi ma xusuusto waa kaa raalli gelinayaa ma xusuusto waxaan kaa codsanayaa telefoonka intaan ku qorayaa haddaad awoodid soo wac pliis waa ma taqaanaa waa telefoonkan ama whatsapp ahaan ama adiga ma taqaana caada isoo wici kartaa walaashay qaaliyey waa ku baryahayaa adigoo mahadsan dhammaantiin waa inii mahad celinayaa waa ka soo qayb qaadanaysaan waxaa kaloo guul iyo farxad ma taqaanaa inoo ah guul iyo farxad waxaa inoo ah guul iyo farxad waxaa inoo ah maanta ciidankeennii xoogga dalka soomaaliyeed inay xoogaysanayaan inay awood leeyihiin inaan ma taqaanaa waxa weye si sahlan nagu burburin karin inaan ma taqaanaa waxa weeye waxyaabihii ay dadka u sheegi jireen iyo shilimaantii ay qaybin jireen in waddanka lacago idabdarro ah inaan aad loo soo gelin karin in lacagihii la soo gelin jiray ee waddanka lagu baabi'in jiray boqolkiiba lixdan ama toddobaatan in la xanibay wixii lacag waddanka soo gelaysa inayse sharciga ku soo galaan xawaaladihii iyo wixii iska soo gelin jiray inta la dabagalo xawaaladii lacag akhlaaq xumo ah oo been ah oo waddanka lagu baabi'inayo oo reference iyo meelay ka timid aan lahayn inta la dabagalo oo la dacweeyo waa la xirayaa waa la bologaraynayaa dib dambe waddanka uguma shaqaysanayso meeshaasaa ugu dambaynaysaa marka dani uguma jirto niman ma taqaanaa xoogaa lacag intay 2 million 3 million siiyaan lacagtan noo hagaajiya noo geeya muqdisho in ku qaata 3 million ama 1 million waa dhammaata waa la soo afjaray soo garan maysaan kuwa waxaa jira xawaalado iyo bangiyalahoo inta ka kacsanoo 2-3 million fiirinaya dadka lagu laynayo iyo wax dhaawacmaya midna aan fiirinaynin waxaan rabaa inaan soo qabto waxaan rabaa inaan soo qabto ma taqaanaa qofta la yidhaahdo xaawataakaa soo qabanayaa waxaa ku xigta insha allahu tacaala xarrago hooyada xoogaga wadaniyiintaan soo qabanayaa hooyada xoogaga wadaniyiinta barnaamijka sheergareeya guul iyo gabanimo maanta waa guul iyo gabanimo baddii baa lagu dhawaaqay maxaa tiri igu celi messengerka oo maryan halo wacalaykum assalaam iyo waran alxamdulillah maasha allah waa kuu barwaaqaysannahay kusoo dhawow farxadda iyo barwaaqada iyo bashbashta iyo baddii oo la mudeeyey ma taqaanaa go'aankeeda in lagu dhawaaqay kusoo dhawow liibaana waa dhowahay si fiican baan u dhowahay waa salaamaya dadka ku jira salaamullah kulay ku jira dee kula jooga waa salaamaya dhammaantii meel kastay joogaan ka ina nacab iyo ka ina jecel ka ina la mida iyo ka inaga duwan intaba waan salaamaya soomaaliyeed waa walaalihiin
سلام الله. دلكن وقول قول بوك السعداء إن واحد ليسر مقابر بوصها نوقفك مرتان قول يقبل نمو إن حمان ودين إن وناق إلهي بالقبطه إن اللهم صل على محمد دك إن انت حن ويندعين إن إن إلهي نوسو هديه وعدو وعيدين عصارين قرب صدين قريبه انت انها قاكسرنا الهي سبحانه وتعالى هاي نسيها قاكيو امين يا ربي وضي عاد او انجريس كفردي اما هبر عاد او مير فردي دا او ان دين لهاي نسير چوك كوكاتيانا ورتمركو الهي بالنمجر او قربك الهي بابا كمقن سبحانه وتعالى نين الهي اكتاقين يهي نما ايشو نين الهي بقربكي سكب حي او بريك يهينا هادو قميس كستك ينو دي كل وعدونا والا بونبونينا يا لكن وا ديبانيها دالكي نعيدا بويا شاق روح بادان دالكي نتاقيرا روح بادان بويا إلهي قرب كيسا قلي وحا أردقان با قرب كينا هيا دادكي نصوماليات عدو قينو اللوغي كي حدلا تيالك اطحابي افتوبانايا كي اللهم صل على محمد وحكرتنا الدبا ميرتين يا لعقتنا اي نقطي قوتو دي كوباد يعني سبحان الله اد مودد ان انقفك ايمان كلب اللسين كتابك ميل بايدكين حديثي ميل بايدكين وحكست ميل بايدكين لكن دولار باي اقراي سدي ترو محوها وحليدي دولار باي اقراي دولار ماركت واسا وحا ادوك اقردير ان انو انتان اركي مركات اركتب فرسان بالدوشان كوكلا لعبتو الدوشان مقبتي ووسخ الدنيا وحا اقردير مركة هلبك اذا لشيلة يبري دو دو كلبا دولكين مركة قاد بيورتا مقبتي وسترون وين وين لعبتي دولار كي بالغوقات دولار بالغوقات تدكن وحدومية اسمالي وحبابية اسمالي لكن لعبتي بي كدر قوائي انا وحان اران لها لعبتي وحي بانان ككتيرة اما لقبتي اما توب وسور رسي شي اميل داران لغا كياني ورلعقتن بالغرطن من كان قلال وحرايا ترى قولك دح فريسي كي والبقال وحد ديكتان دور مليان او دولار وبالكير اون دي عنتا دح تادوش اوغا ايغا اوغا كان يبسني فلعقتن تيري دي هو قولك اكو حد نين كان روبل اللي يداهو الله سوهدي الله سوهدي دنب كما تقلينو لكن دنب بيساقو نغاقلي نين كان انو حمسلي مر او ميلها ku abaayo qumbe wala soo sirxay sida noo ahayn tusbax buu iska sitay nin wadaado ku yar socod uu eka waanu ku faraxsanayn anigu waxaan isiri saddex dal oo uu aaday Djibouti Kenya Ingiriiska iyo Kismaayo afarta meelood buu mid sixir ninkaas u kala yimid ninkaas wuu sirxan yahay ninkaas maskaxdiisu dabiici maaha normally anigu ma arko fuutacallino sida isugu daba wareegayo aan dhinacna u socon wallahi waxa jira ma aragtay haddii aan qaadatid wadada ama waa toos baad ugu socotaa ama dhinac baad uga baxda laakiin ninkan uu dhinac uma socdo dhexda kuma jiro toos uma socdo waxba qaldan something wrong marka waxaan leeyahay dalkan uu horu u soconaya farmaajo cidma celin karto waa gees qun yar socdo afkiisa adinkiisa ورسن او الهي او يهي اخلاق دا الهي كمان نايستي قفكونا هدوف عيبت كفوغادو هاد الكحون كفوغادو دعنا كفوغادو دل كيسا امانو دل كيسا آنو سمينين يعني الهي بيال لكيرقان الهي بيال لكيرق قفك مدح دانا وين لقدم بيايا حتى سيدانو اديقا كاقدم بين المطوب لو إلا هاد اديقا او حن او نحميي او نقلب كبيي او سنكري ديكرت ديكر نقود هدي أن استيل كلنا إلهي كسو هدي إلهي كسو هدي درق حقه كسو علي والله نيو أنا بدل كنا ما أركو إنه هذا دين أنا أتشن تيرو لكن مد قرآن الله من اللي ترجع يوم ده حدا يشعب كبا خبرشون أو عد أو مد حقاون أو سوى رشون كقللن يأذى قرما يبال استيل سنار كير فدي أو تدومي هاو تشابينا دلكين هاو يبسنينا arurti naw gumaynina waxa noqotaan dal ka soo dhixbaxay adduunyada cusub hadda aynu dhixtaagnaa dadku dhirtay ku socdaan sidii liibaan sheegay inaguna waxad mooda geedo intay soo bixeen qoraxu leeftay baynu noqonaynaa maalin walba la inno adeemka hoggaanka dhulka ee shaqo sabir soo boodo
oo kadabeyma way qorax u timaado markiiba way cadaadaan waad arag xitaa halkan inu joogno liibaana waa sidaa one day haddii roobinooda i waayo waad aragta geedaheennu way yabaalaano way noqdaa dalkan madaxbaa haysata ciidamaa haysta wuu soo koraya waa dal barwaaqo idinku dib haysu celinina haysi liidina ninka xunna halayska qabto halayska qabto ninkii shacabka iyo dalka iyo dadka xumaynaya halayska qabto waad ogtiin inaynu cadow badan yeelanay caruurtii baa la afduubayaa mutacalimiinteenni baa la afduubayaa gabdhihii baa la afduubayaa aad afarta kore waxaasoo dhammuna waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa ushiisa lagu dilaa waxa weeye waxaa layna arkay inaynan isjeclayn walaaluhu isjeclayn ilmaadeerku isjeclayn qabiilku isjeclayn gobolladu isjeclayn mar haddaad adigu qaybsantoo tafaraar kugu jirana cadowgu meeluu kaasoo gala waayi maayo anigu waxaan aaminsana wiilka soomaaliyeed ee raaskamboona ku dhinta inuu xamar ka maqan yaho kismaayo ka maqan yaho wajeer ka maqan yaho itoobiya ka maqan yaho halka aynu inagu ka degno laakiin dad baa waxay aaminsan yihiin gobolba gobolka kale inaanu waxba ku falayn qoladii tidhaho waanu kaaftoonay waa waxbaa ku maqan ma dhamin israaca nabad shiina ilaashada ragga xunxun halayska qabto haddii aanay soo hadoobayn halayska qabto gacan bir ha lagu qabto muqdisho waa madaxii soomaaliya waxa weeye rab madaxii soomaaliya maskana madaxaa laga dilaa muqdisho hadday soo kici weydo dalkeenu soo kici maayo shacab iyo dowladba dalka ilaashada guusha madaxda wado fahad yaasiinna waa geesi waa hiiro waa hiiro wuxuu noola mid yahay dalkoo raggoo dhan laga waayo haduu ka hadho wuxuu noo yahay bir aan dacin buu noo yahay maanti dhawayto wallaahi sidii jamaal khashooqi baa laislaha jarjara ilaahay baa ina bixiyey subxaanahu watacaala ya soo gabagabe waqtileedaaxawataakoysoo gabagabe soo gabagabe walaalo badana laynka ku jira waa loogu talagalay in irbad suna lagu mudo in adowgeenu ay qaybsadaan hilibkeenna laakiin ilaahay iyo isaga oo geesiya isbadbaadiyey iyo dadkeenna madaxda ah iyo dalalkaynala garabka ah marka waxaan odhan lahaa anigu aan isku tiirsanaano aan kabuka u gargaarno aan ciidamada u gargaarno aan dowladdeenna garab gallo aan noqonno meel kastaynu joogno dad iyagu walaalo ah oo ummadda iska xigsada oo dhinacaysa saaran laakiin aan cadow xaglin iyo qurun iyo lacag dhinamadaad lacagta doonayaan anigu waxaan odhan lahaa wixii bangiga dowladda ku jira daar u dhisoo ku dhexereeyo dabeetana ku dhexidha sidii ninkii asxaabiga ahaa ee la sheegaya ku dhinteen salaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu aad iyo aad baad u mahadsan tahay xaawa taako waa kaaga mahadcelinaynaa sida ma maqashay sheekada liibaan oo sheekadaa la yidhi nin baa ma asxaabi muu ahay nin baa xilligii rasuulku noola xoolo badan lahaa deetana nin baa u shaqayn jiray deetana ninkii u shaqayn jiray wuxuu ku yidhi mooyaane malaa xoolihiibuu isyidhi tiriyo kiina wuxuu mooday albaabka inuu iska furo wuu ku xidho sannadaa lalaayo markaasaa meydkiisii halkii loogu tegay xaaladdu waa hagaagaysaa ee khayr allah ka dhigo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya salaamullah waana ku faraxsanay inaad maanta isoo qabatay bikoos habeenada waan kaa maqnaa aad iyo aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay anigana waa ku faraxsanahay inaad barnaamijka mar walba nagala qayb qaadatid aad iyo aad baad u mahadsan tahay hooyada xoogaga wadaniyiinta soomaaliyeed guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa aad wacalaykum asalaam aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheen ilaahay khayr badan ha siiyo waa ujeedaan mataqaanaa waxa weeye maamooyinka xoogaga wadaniyiinta waxaan soo qabanayaa iminkana maryan maryan waxaan ku xigta mataqaanaa qoftale xarago maryanay soo qabso maryanay soo qabso maryanay kume maryan baa soo qabanayaa hadday waqti hayso halow waalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu maryan ay ku soo dhawow waa dhowahay waaidinkooda salaam iyo dhamaantiin salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu meel kasto aad ku nooshiin iyo waqti kasto idiin tahay hadda ku arkay waxay ii tahay ayda kooxba ii tahay sideedii iyo toban daqiiqa ii tahay maasha allah shaqaan ka soo baxay hadaa shaqa kasoo baxay shaqaa sharafle shaqaa sharaf maasha allah marka intaanan seexanba waxay tihi balaaduda aqoolaha ka bulbuli meesha aad iyo aad baad u mahadsan tahay waa ku jeclahay qof mar walba waxaa tahay qaranka jecel u taagan safka hore laynka hore mataqaanaa waxa weeye mar walba kaga jirta ka dagaalanta ku soo dhawow maanta mataqaanaa waxa weeye baddii baa la ballamiyey baddii ka bilow mahdi guuleed wuxuu nala wadaagay ilaahay khayr badan ha siiye oo ahaa qofka u qaabilsan soomaaliya
kiiska badda ee hoggaaminaya in 12 October waxa weeye go'aankii maxkamaddu ay ku dhawaaqi doonto bal sidee u aragtaa islaantii joogtay wataasa oo xanaaqsan oo aad iyo aad mataqaana body language-keeda mataqaana xanaaq xun uga muuqdo oo waxa weeye runtii ra-iisul wasaaraha la kulantay oo soo carartay markay UN-ka mataqaana shirkii ka dhacay darraad ku fashilmeen maanta soo oroday oo ra-iisul wasaaraha u timid oo aad iyo aad amoodid inay mataqaana leedahay wixii aan mataqaana kuu dirnay sidii la rabay uma aadan qaban nin waxaa noqotay waxba qaban waayey bal maxay arrintaas mataqaana tusinaysaa in waxa weeye darraad la rabay in mataqaana la dilo ninkii la yidhaahdo fahad yaasiin in waxa weeye UN ku fadhiisteen in mataqaana ikraan kiiskeedii socday in cabdiwahaab al-af duubtay waxaan oo dhan oo mataqaana aad arkayno oo isku xiran iyo soo orodka maanta kulanka ay la yeelatay safaaradda ingiriisku ra-iisul wasaare Roble ma la oran karaa waa wax isku xiran doorashada macnaheedu waxa weeyaan nabadgelyada goobaha doorashadu ay ka dhacayso inaad ilaaliso oo
ان عبد الوهاب بروفيسور عبد الوهاب او كينيا ما تقانا لو افدوباي لكن الهي كسو دايي او شلا ما تقانا ماركاي حلا او اهي تايم كما تقانا جيسكي افريكا 10 فيتكي ان غانتا ما تقانا ديب اوغو سو نوقدي فاميلكيسي او الهي كسو دايي كديب ددالا بدن او دولتا سوماليا يو هالدوركا سومالييد ما تقانا وها ويهو كينيا كو دقن فارح معلن او كو كيهي diplomasiyin ma taqaana waxa weey beesha caalamka oo Soomaaliya dawladda Soomaaliya saaxiibba la ah dadaal badan oo ma taqaana lagu bixiyay Kenya oo ma taqaana waxa weey loo sheegay in dad badan oo macna ama United Nations ka ama caalamka saaxiibada Soomaaliya u sheegeen in ay dad badan oo Soomaaliyeed si bilaash sharci ah loo afduubay laguna laayay ee ku maqan yihiin gacanta Kenya een kadib ma taqaana markii indhaha caalamka ku soo jeesteen ay ogaatay in ma taqaana Kenya mishimadeed iyo waxeedi wax badan laga ogaaday ayay professorkaas ma taqaana waxa uu iska soo deysay si aad markaa waxay u sheegtay Haaska Cabdi Wahaab professor Cabdi Wahaab Haaskiis iyo walaashiis in amarka lagu afduubay xarig ma ahan booliis lama soo dacweyn booliis uma imaanin
warqad maxkamadeed looma keenin cabdiwahaab isaga oo magaalada dhexdeeda maraya oo gaarigiisa wata ayaa niman dhar cad ah oo caadi ahoo mataqaanaa waxa weeye dadka u khaarijiya ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta ayaa gaari ku horgoostay waana nimankii mataqaanaa wiilka hore soomaaliyeed magaciisa ma xusuustee dilay ayay gaari inta mataqaanaa ku horgoosteen bay af duubeen oo la tageen marka waxay si cad u sheegtay xaaskiisa iyo walaashiis xaafiiska ra-iisul wasaare Roble in amarka lagu qabtay ninkaas lagu afduubay uu ka yimid kadib markuu kulankii Uhuru iyo Roble dhex maray uu wax ka soo qoray uu ka hadlay sidee u aragtaa ra-iisul wasaare mataqaanaa ummadda soomaaliyeed in dadkii soomaaliyeed la afduubo asagu inuu ka shaqaynayo bacad beddelkeediina uu qof mataqaanaa cadaalad uu leeyahay shacabka u sheegayo inuu cadaalad raadinayo oo gabar la la-yahay oo ilaa hadda in la dilay inay nooshahay aan la caddayn oo uusan caddayn u hayn uu asagu leeyahay cadaalad baan u raadinayaa bal asagu uu dad mataqaana innocenti ah la afduubayo oo ka talinayo ama uu amraya in la afduubo okay somaali waxay ku maamada dhowr jukur gee ka wey shakal cadaalad maaha shakal cadaalad raalis maaha hadday cadaalad raalis kun ka tahay inta uu joogay lixtakaal ayaa waxaa lagu dilay magaalo oo laba magaalo gurceel iyo makraan dhexdooda ayaa lagu dilay waxda ka maha isaga ayaa ra-iisul wasaare u ahaa dowladiisay kamid ahay saraakiin waxay ahayd ciidanka xogabal kamid a afkiisa ma laga maqlay waa maya waxmaybaayii maxaa u dambaysa kala siisiday wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo ima yaryar ah ciyaal iskuul ah ayaa dadka waxaa lagala degay baabuur lagala degay laba wiiga ka hor wiig ka hor bay ahayd waa laba wiig ka hor waa la jarjaray waa la jarjaray waa jarjaray jeerkiisaa jarjaray beeta waxaa lagu sheegaya jeerkiisa isaga jeerkiisaa jarjaray askarka jeerkiisaa dilay cadaalada iyagu may taahiyaan cadaaladu waxa weeya gol ay tahasha gaara golna may taasho niinka bini aadamku maaragta isku melog maaha isku dhimashadu isku xanuun maaha marka waxa waaye ma aha cadaalad ee wuxuu isku sameeyey isagu dalaagsan in wax samaytaayo oo maaragtay manuvering wax political manuvering la dhahu samaynaya laakiin wuxuu isku sameeyey political suicide ayuu isku sameeyey waxa garta maxa isaga ayaa isdilay oo gacantiisa isku joogtay waayo haddii afkaadkiisa raacdo haddaad raadkeeda footprint haddaad raacdo wax walba uu sameeyey waa wax waali ah waali way ka daran tahay marka labajirku xitaa waa fahmi kara labajirka ayaa fahmi kara ninka isku day fule muxuu diiday yahay hadda muxuu diiday yahay kiiska dadka maragtay gudoonka loo magacaabay guddiga loo magacaabay oo ka kooban muxuu ahay booliiska ciidamada muxuu ahay waxay ka kooban tahay booliiska iyo nabad sugidda iyo muxuu ahay nabad sugidda iyo booliiska iyo ninka madaxda u ah intaasay isugu jiraa oo madaxweynuhu waliba uu gudoomiyahay wuxuu u diidan yahay sababtuu diidaya ma taqaana wuxuu u diidan yahay wuxuu sarkalka degdega ayaa wuxuu soo gelayaa isaga sarkalkiisa xayndaadkiisa cidda ku wareegsan iyo isaga cidii soo gelayaa dembigu dembiga waxay kuleeyihiin wayna ogyihiin gabadu meesha ay ama ku dhimatay ama fadhido oo ku noosha way ogyihiin waa arki doontaa wayna soo baxaysa meel oo ka yaadi waayotaas midada kale professor cabdiwahaab wuxuu dowladkiisa ku soo qoray ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha soomaaliya wuxuu ka shaqaynayaabu yiri in uu distoorgarayo in uu burburiyo twitterkiisa saas marku ugu soo qoray kama soo wareegin kama aysan soo wareegin xitaa caafimaad war kama soo wareegin marka laga faashan marka amal isaga ka soo baxay ayaa maaragtay lagu afduurtay laakiin nasiib wanaag waxa weeya ma aysan dilinin oo sida wiilka horeyto ma aysan dilinin marka waxa weeya waxani waa waali ad laakiin ninkani hunti ninkani wuxuu la imaaday sheeko cusub oo hore loo arkay ka waran hadda waxaa la kulantay maanta islaanta mataqaana ingiriiska u fadhida weliba iyadoo aad u xanaaqsan oo ay ka muuqata body language-keeda in siyaasaddii ay ku fashilantay wixii ay ka soo shaqaysay ay ku fashilantay waxaan ogeyn bil iyo bar ka hor inay islaantaani ama laba bilood ka hor ay arrintan aad uga shaqaynaysay ay tagtay kenya ay soo qoraysay oo mataqaana bejkeeda ay ku soo qoraysay arrimaha ay ka wada hadleen mataqaana Uhuru Kenyatta iyo ayada iyo wasaaradda mataqaanaa gaashaandhigga ee kenya arrimaha amniga soomaaliya arrimo ku saabsan inay ka wada hadleen waa arkaysa inay mataqaanaa waxa weeye ay bejkeeda ku soo qoraysay hadda maanta Roble la shirtay iyadoo aad iyo aad u xanaaqsan
maxaa laga filan karaa ma u malaynaysaa rooble in mataqaanaa waxaan maqlaynay sidoo kale rooble inuu leeyahay maalmahay u dambeeyey hana la heshiisiyo madaxweynaha wixii hore waa ka tanasulayaa waa toobad keenayaa ma yahay rooble nin la aamini karo oo mataqaanaa waxa weeye la odhan karo waa yahay bej cusub ha la furo stiil ayada oo mataqaanaa sidaas ay waxa weeye ula shirayaan dadkii hore ee mu'amaradahan la rumaysan yahay inay ka dambeeyeen fadhiga maanta mataqaanaa safiiraddu ay la kulantay rooble safiiradda ingiriiska ee soomaaliya u fadhida fadhiga ama kulanka maanta rooble ay la yeelatay waxaa qayb ka ahaa oo fadhigaas joogay 30 jir 30 milyan haysta waana most corruption in soomaaliya waa qofka soomaaliya ugu corruptionka badan oo la og yahay ee la yaqaano weeye ma jiro qof soomaaliyeed oo la og yahay soddon afkiisa ka qirtay 30 milyan oo cash ah inuu haysto oo haba yaraatee meel uu ka soo shaqaystay aysan jirin ganacsada ahayn meel lacagtaas in legal ku soo gashay meesha ay ka soo gashana ay tahay mataqaanaa ku-xigeenka ama wasiir ku-xigeenka maaliyadda soomaaliya xilligii uu ahaa qofkaas ninka noocaas ah oo corruptionka ugu sarreeya soomaaliya inuu ra-iisul wasaare soo dhoweysto oo uu ka dhigto gacantiisa mataqaanaa midig iyo in ay safaaradda ingiriiska oo aan ognahay ingiriisku dadka macnaha dadka waxay u sheegaan markay waddankooda joogaan inaysan waddankooda musuq maasuq ka ogolayn qofka musuq maasuqa in aad loo fogeeyo oo xabsi lagu tuuro oo mataqaanaa inay la kulmaan marka oo ay qofkii musuq maasuqa ay og yihiin ugu musuq maasuqa badan soomaaliya inay la kulmaan iyo ra-iisul wasaare rooble qofkii ugu musuq maasuqa badnaa soomaaliya inuu gacantiisa midig ka dhigto maxaan ka dheehan karnaa maxayna tusaysaa waxaynu ka dheeran karnaa inuu yahay nin aan waxba ka xishoon waxna xeerin waxba kala jeclayn laba arrimood baa isugu darsaa ninkan anigu runta waxaan isweydiiyey ninkani xitaa dastuurka ma akrinmiya dastuurka dalka ma akrinmiya ninkani xitaa
administration kiita waxna magana sheegin macliinta qofka waa la tababaraa oo waxa la siiyaa some kind of training baa la siiyaa markuu shaqada soo gelayo ninkani xitaa wax xitaa iskuma daynaya xitaa inuu wax fahmo okay haddaba aanu soo noqdo mister asadamiyel taarikhiisa baa waxay qaada sheego ninkani waa nugeesha laga hoosaa familigiisa waxa weeyaan waa reesha laga hoosaa ayay ahaayeen iyo baadiyay ahaayeen ninkale kowsaar buu ahaa kowsaar macnihiisa ayaa garanaya waxa garanaya dadka dorxiya kaana garanaya kowsaar macnihiisa waxa weeyaan waa qof qaaca ama ilaaliya oo isagu usan lahayn ee dadkale leeyihiin sanadkeena la siiyo wax waxay rabtaa ahaatee kowsaar ayuu ahaa isagu oo nin weyn ah oo kowsaarnimadaas ku shaqaysta ayaa waxa la soo geliyay magaalada shariif ayaa wax ka dhigta wuxuu ka dhigtaa anugu ma aqaano haddana waxa weeyaan xasan sheekh waa kala noqday atletiga salaam cali jeela waa sheego wuxuu yidhi ayaa gobolku marku meel u dhaco buu yidhi ayaa bacmido la qaadin jiray khasnada la soo nadiifin jiray marka marka waxa waaye midada kaleeto waxyaabaha uu ka taajiray ninka waxaa ka mid ah 2016 hadaad xasuusato aqalba ka dhacday dalka oo dhan turkiga iyo european unionka iyo waxay keeneen caawimaad ayay keeneen qalab iyo cunto iyo daawo ayay keeneen intiba isaga ayaa suuqa deystay oo xaraashday lacagta uu ku xaraashay waxaa lagu qiyaasay $4.5 million meesha lacagta xoolahaasuu ka helay waxa garta maaha marka ninka ma laxaarta hadee ninka soo xaraystay oo wasiirkii hore intu ka caydiyey maxaay xilligaas waxaa wasiirka maaliyadda ahaa ninka la yidhaahdo istakiin sharif istakiin ba ahaa laakiin sharif istakiin meesha waa iskaga magacowna labadooda waa la kala goosan jiray ma taqaana isaga iyo waxaa iskaga hooseeyey $30 million haysta aad iyo aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay maryan walaalaha kalaan jaaniska siinaya waa kaaga mahadcelinaya aad iyo aad bay u mahadsantahay maryan dhammaantii waa mahadsantihiin waa idinkaga mahadcelinaya runtii runtii inuu $30 million haysta maanta fadhiga ra-iisul wasaaraha ee mataqa safaaradda ingiriisku ay la yeelatay ra-iisul wasaare roble ama ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay uu gacanta midig ka dhigto ninka la yidhaha $30 million haysta waxay na tusinaysaa roble dalkeenna meesha uu ku wado roble waxa uu yahay bay na tusinaysaa haddaad rabtid roble inaad baratid $30 million haysta ayaa u ah gacantiisa koowaad halka gacantiisa koowaad farmaaj ay mataqaan uu yahay ninka la yihahda bayle oo dalkeenna aanu ognahay xagga dhaqaalaha meesha uu marinayo meesha uu ka soo qaaday dhulka intuu ka qaaday inuu halkaa marinayo rabana inuu mataqaan daruuraha ku daro deyntii intii ugu badnayd la cafiyey waxa weeye dalkeenna mushaarkeenna ilaa iyo maalinta yimaadeen khasnadda waxaa ku jirtay $200 baa ku jirtay khasnadda markii lala wareegay zero mise zero ahayd maya $200 waxay ku jirtay sorry nin kale ahayd markii $200 ugu yimid khasnadeenna waxaa loogu yimid $0 $1 kuma jirin xitaa $1 $1 xitaa khasnadda soomaaliya kuma jirin markii xilka uu la wareegay farmaajo markii wasiir bayle wasiirka laga dhigay $1 kuma jirin maalintaas iyo hadda oo 5 sano oo dhowdhow ay kasoo wareegatay mushaarka ciidamada oo gaaraya 20,000 inta mataqaan la sameeyey oo la hagaajiyey shaqaalaha dowladda oo gaaraya ilaa mataqaana waxa weye 7-8,000 ama 10,000 gaaraya one day mushaarkooda ma waayin hal bila mushaarkoodu mataqaana ma go'in waxaa meesha la rabaa in lagu bedelo hadalku simbol waaye $30 million haysta oo markii meesha uu joogay $30 million oo kaasha isagu mataqaana yeeshay iyo ka badan intuu noo sheegaa 30 ah waxa laala wixii mataqaanaa shaqaalo shaqaynayay ama ciidan shaqaynayana aan mushaar qaadanin aan waxba helinin xilligaas waxaa la rabaa in meesha ay ku soo noqdaan ama $100 qaata kaan $100 raabina meesha mataqaana haiskaga tago ciidankeenna xoogga dalka markii la odhanayay marka waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida inay ogaadaan waxa meesha yaalla waxaynu kala dooranayno ama waxa mataqaana aynu rabna inaynu kala doorano ay tahay ma ahan qabiil waa laba fikradood waa laba aragtiyood oo midna tahay mid wax dhisaysa wax hagaajinaysa ummadda kor u qaadaysa gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo ah midna ay tahay boob iyo dhac iyo cunfi iyo qabyaalad iyo kala geyn iyo cadowga oo loo shaqeeyo iyo wadaba dhilif loo shaqeeyo haddii mataqaanaa waxa weeye ay ingiriis annaga wax noo qabanayo ha ka mataqaanaa daaya faragelinta dalkeenna
هاي راه كينيا يا متقا انا وحا لها المالا بدان صوماليا اسكالي انا يا ودن كان قومي سنشري انا انك اني قومي سنشري انا يا مرخاتي انا يا وحو البؤك هاي راه هاي راه متقا انا ماشي كدقاقه حتى قوم متقا انا اي سي جي ومرخاتي كفرين وهاي راه انا وحا متقا انا ايغو دولتك واريهن كوان اهين انا ماشي دولتك اهين انا حدودك اسميني دتكان با اسكالي هاي راه هذا هو نوقب انا او داعي هي لكن داعد ما اهن وانك دلك اني قيب كينيسي قيمنا إثيوبيا سي قيمنا متقانا وحوى يقاتي متقانا ده فترم فرنسيس وقاضو أسوء أنتي كلاسيك لقيبيي قارت يعني قات يا مركب وحوى يي وين الأوقات تاني لما ذا فكرة ضد بان كلا دورنا هنا مدو حد لسه يسا يمدو حبابي هنا يسا ولقى يا الله يعني بين لقول شيءين أو أنت المي حاصل إسكا كانوا يعني لقول لهن طلا يا ريه بلا النجا متقان دنا لكن ليه هاي النجا اللي ندي الدنيا هاي النجا وحلون ليه هاي ملحوين حسن شيخ كوي او دهيي متقانا اما بقول دولار قاتا اما ميشا كدريرا بيش اسيو او يها اوغو بدنيد هوس هوس او سيسو ابقال با اوغو بدنا وحو هادالك او شيغيي او عيدنك اوغو بدن مركاس متقانا وحو ميشا فدي اي اهايين بين ما اني شيغيو صدن شركة صدن كمليان هايستا دادك اوغو بدنو دباتادو اي كود عدد قبلادا متقانا وحو يكوفريد اي صومالي اهايد وليبا انت متقانا كوي ايران عاسمد ايو متقانا بي اهايد dadk dhibaatooyinka ugu badan ee haystay dadkii la rabay in waxa la gaarsiiyo 100kiiba 80 dadkaasi ahaayeen wixii dadkaas loo waday asagu leexsada asaga duuday marka 30 jirkii 30 milyan haysto shala wixii umada loogu soo dhiibay dhacay ee qaatay wa alaykum assalaam maanta ma taqaana marka inuu soo noqdo adiga dani kugu ma jirto adiga difaacayo kula qaya oo ku qaadanaya difaac ilaahayda iyo ma taqaana waxa weeye iska ilaalin lahayda انتم وحا وهي انا كاينو تالا وانا انو متقنا كورتقنا وهال صوماليات دان سو قوانايا هداي اي سورتودو هداي اي سورتودو هداي اي سورتودو برامجكا هداد شير فولو لايك ترهدان واد دو مات سنتين اول ذا واي داون هداد سوتان بيج كا واحد كو اكيسان يوتيوب كا لي بان قرندون هداد سبسكرايب ترهدان واني مهد علينيا صاحب بدن باي ودها ور متقنا فرفر wa wax badan buu mataqaan laga yaabaa inuu mataqaan dadkeena ka taro ama dalka ka taro ama hadii dhaqaale laga helo umadeena aanu mataqaan ku taageerno qarankeena ku taageerno sharafkeena ku taageerno hore u qaadno waa farsamo waa aqli wanaagsan in mataqaan hadii dhaqaale laga helayo intay dhaqaale meeshaas laga sameeyo in uu yaraan ciidankeena lagu taageero kuwa curyaanka ciidankeena kuwa dhaawaca kuwa guursanaya xariyaha ciidanka aan ku dhisno mataqaan isbitaal ugu sameyno iskuul ugu sameyno dalkeena wax walba jilicsan oo ay tahay inaan uga qayb qaadano inaan uga qayb qaadano yaa diidaya marka waxaan ka codsanayaa all the way down aada liban qarantoon youtube arkaysan markaas mataqaan subscribe ku boobsiya inkoo mahadsan een qofkaas waa qaban waayay waan kaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadateen mar walba uga qayb qaadataan guul iyo gubanimo inii rajaynayaa Soomaaliya hamidowdo dadka gadaalka soo galay ICJ 12 October 2021 waa maalinta go'aanka ducada waa xageena ducada waa xageena aqbalkana ilaah baan ka sugeynaa adcuuni astajib lakum baa ilaahay leeyahay ilaah waan ku baryaynaa ilaahuna aqbal ilaahuna aqbal ducada ha joojinina ilaa iyo waliga iyo allaha mar walba qarankaaga madaxdaada dalkaaga dadka Soomaaliyeed u ducee متقنا وحوي دعوة وراك سنتا لأنه إلهي يقول لي أدعوني أستجيب لكم إبري يوم متقنا وإن أجيب يا وإن تشعر هاي ذلك نقول صمالي همدودو وحن لنا هاي متقنا ضيحة إف متقنا هاي محل يري هاي ورح ذا إف أي سيو هاي العيد ذا إف أي سيو إلك الدع الذي سيو عن العيد ذا عفني عيدا كي ذلك يجو عددي نموتيا وحن لها انت اسال ما انت سو الف انت انت وحن لها هي العيده اف اي سي الك دعالدي سي ان العيده دافنه عيدنكي دلكي جو عددينا موجيا عددينا موجيا دلك انكا دفاعو اه دلك انكا دفاعو اه دلك انكا متقانا وها اوتيين وها وي غاشان با اوتيين انجليس و دونيا انو قخوتي دلكيس انو غدغو اسغنا ريسورسيغنا او قاطو وين سو دوا مارين وحو ما يالان يوروبيا امريكا ريسورسيغي افريكو كو هري waxay rabaan inay soo qaadaan inayna daba maraan wa inay smart noqonna wa inay dhulkeena ku dhagnaa dhaqaalaheena ku dhagnaa dalkeena dhisanna siday u dhismeen inta dhisanno aynu dhaafna oo aynu dhirahno UN kan ma taqaan shantin as ku koobteen haraato ku dhufanaan dhirahna xirada weyneeyay adeer gacaliye meesha libaxay haday soo galaan waxa weeye waa in xirada la weyneeyaa bilaash ma noqonaysa in ma taqaan waxa weeye shantin isku koobtaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin wa in jecelahay dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena ilaahay ha xifdiyo wa salaamu alaykum
ورحمة الله وبركاته قف بقى صوماليا كسو هذلا يا رب إنه برامج كيس كنتر صبو صوماليا تحقلين بإلي على هدات كتشوغا ألو السلام عليكم عليك السلام ورحمة الله وبركاته كسو دوا ولايف بعد قلت شرطة قف كل قدام بيجي بعدها كسو thank you thank you I love you كسو والله والله أرتا إلى ما دي سواي مدحونا وان قولستي رزارة ولو قولستي شرقوا الذي اسمع العمر جيلي وهو ركياتي ديم كاسرنا وليو قوليسة الحمد لله وعرض سفع عنك سعطاء رزاري ما توا عواضايا وحولي هاي مدحوين علي جيو وليشينا كتاب عمرا مارك عرض سفع عنك سعطاء شعب سومالي وقذوذين الحمد لله مقدشنا والنبط الحمد لله ومقدشة انا قرصة هالليسة والله لبي لبي تومان كوا يقول نرتاعي وعسى لا يبريت ما لقوله واقه لبي تومان كوا يقول نرتاعي بريت لقوله واقه كجعلان لها بريت لقوله واقه هذه آد بعض ما هتصنت هاي غير ما هداي وسلامنا نلا يرى هذا عبدو وصاحب كهبة متقع نروح وين توج شري روح ترى هذا عبدو لجان متقعنا نلا يرى هذا قال كعياضة ده هذه آد بعيني سلام يا قولي قبلني ما إني رجينا يا وحوي يا سومالي هم دودو لبي توانك متقعنا جيربا إنك حكت إلهي نوضح إنك قارسيو دعاء عن وضنو ذلك إنه هرمر هجارو وحن تعلها من هداي إن لقفرو متقعنا حرية ووين مت إرادة وشرة ووين إنت لقفرو إن ذلك إنه متقعنا سيدا مريم سعيد أي حال رن أفضل ندوش قينا زي يكوب بدن ولمد أه وأروق مع كتيرو إن ساسو كلا إنت قفل بقصة شقيو وحوي مشار هرو أقارك كفرا وحرو هيركي سي عرورتي سفكيشن ودي صدق best school كما تقعنا عالمك وهو ما تقعنا تيضف عن صوماليا لقدي سو المه إنه أي نقدان يدتك إنه هو الإنسان كأقوى ناقص سريع عالمك وحلق سمي أما ديار ذهن نقطة أما نقلير هن نقطة أما ورشة ذهن نقطة أما مراكيب هن نقطة إن ذلك إنه لقدي سارو مركز إن شاء الله جوش واحد كهرن تهاي نجا أو ما تقعنا قرن قرن جارنا أو قرن كان الدفاع عنا بيجوش وكهرن تهاي ما شاء الله ما شاء الله الحمد لله ليبان كان واني وكل صعدة وحتى نيل دولة كان دولة كوري كم الكيس دولة وشقين جيل دولة معان تير وحي تايهم الحمد لله وكو همبلين لنا بلاي على كان قبتو هل كنت أود ما الله أول مرة أدو إلى إلهه مش كسيود هل كنت أنا نوحلين على هذه فرماج وصول لابتو الدوكو أبي أنت رد كأكو أمريني هلا أوكي أنت رد كأكو متقن كأكو أمريني يا كحم هاي أدي أدي بدو مهتم تيم برامجك أنت سان كوسو مرينا وبيج كا متقن وحوي اللي من قرنطون ومضى صومالي دا إسكيل ليهن وحن إله يقام هذنينا هل كبي بسيلة دقي سنتري وإنجليز عدوة وكوحن حنها معنا على هاي الأشقة يانو شلين كا متقن وحوي إن دناينا يا دل كودي صرف كود من أن كان حينين إن ما أنت إذا عدد صوماليات أو متقن للجيسين يو إن النجو إس الجيسين إنه إن النجو لين هاي وحنا إن النجو متقن وحوي أن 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 وركن إنفورميشن كأنه وذاك إنه بي بي سي بدل كأنه دمين شرتي بي بي سي على الجيسين شري وحين كعصنا يا بيج كبي بي سي حداد فلو تاي أم فلو ده كبر حبي بي سي وبليس وعطش دتك صاحب هذا إلى داون يو أما كوا داون دانو بي بي سي حداد فلو تاي أم فلو ده إسكتر تر إسكعيري هنا دقيسون وركيدا هذا يشنا ذيك عاجشة كأنه never listen BBC BBC ورقة يا لها دقيسون ووح ودن كأنه باب إنا يا please أنت سعيد كعو صنيع أنا كم دقيستو آمنة BBC هذا يسوب هذا واعجنور قريا أم فلو بان متقنا بان كاهي ما بفلو قريا با أدي عاد بدو ما سنتين لو كأنه هقولستو أنا برانا عدو جينا يا صاحب كأنه BBC إنجليز باره إنجليزنا وعدو جينا متقنا وحوي هنطقة نبطة أوي تسوية قولي يا جبنيبا والسلام عليكم ورحمة